بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكلمة ميلا دكتور عمر كلا برنامج ديني تحانات كلا سعوتين أيرو تي في ما أنت برنامج كان وحا إذن قادة ديگا يو أوسكا كاشدي أيرو تي في يا قلبي تي في ورنتي إنت بدن إذن كاها قبتيرو الرمها للوينها أودر ستيت مدن عمر إسماعيل كسو لوو ان ادي ادو بسطاي فيصل ساسيكتي وا ايرو تي في يا غلبي تي في او مانتا يغو تو سي در دوري يغو تو يغو تو بينيا ان مخان كوراغ ان ايرو تي في استيري سكويا لا ادمتون يو لندن ان فيصل واندو هاي ان واي هاي ان برنامج كلا وريق ان شاء الله وحنو كادلي دونا شرقولدا لوو كركرينايو دالكا جيبوتي او ان بدن با سو سوداي او هورينا ان اوغا هادلني وحنو دونينا مانتا انو كا هادلنو ان هوغانكا سري أودر ستيت موفمنت أو كسو صاري ورقة حساسية أفيانكا أو كهدلي شير قول كاسي محوكو سلسية هاي أرما سلمنا كهدلو أدام كو سوو ريجيو عمرو أن سيفي عن ساسيك تي لداغة بمقلوكا أودر ستيت اسم وحي كسو صاري ورسحافظيت حتى يهوري ألا أو لو بيجكو كوبن أن وحنا كهدلين أرماها صامري بركا فيصل وامحي وحا لو كرنيو تشيبوتي لداغة بمقلوكا أودر ستيت كبية ديدي een adbal ma soo taay wariye umar runtii waxa weeyaan waxaanu ka hadli doonaa arrimo ka dhacsan bulshada aan gaar ahaan daayarteena ku dhaqan wadamada yaani Ethiopia Djibouti iyo Somalia gaar ahaan Harawa iyo Awdal iyo Djibouti een sida la socoto umar tan iyo dhaqdhaqaaqa Awdal state markii uu bilowday maamulka gooniga go'sotada Hargeysa iyo Djibouti waxay abuureen walaac fara badan walaacaas oo ku koobnaa yaani dhowr iyo soddon gu oo gobolka Awdal iyo degmada Gabiley dhaqaalahooda iyo noloshooda la baabiyay waxa uu muuqatay dadkan inay gacmaha isqabsanayaan dakadahooda iyo airportadooda dhisanayaan dabadeedna warar ayaa la soo tabiyay sirdoonka ayaa la isweydaarsaday ciidamada labada dhanba yaani la soo tababaray dabadeedna waxa go'aan lagu gaaray in dhaqdhaqaaqa Awdal state laga hortago arintii ka dhacday Ethiopia runtii dhaqdhaqaaqa Awdal state oo jooga magaalada Addis Ababa iyo gobolkii Harawa waxa ugu weyn iyo hal abuurka ugu weynayd ee shirkii Djibouti wuxuu ahaa in lagu xagal dacayo arintaas ee warar hoose waxaan helaynaa Ismaaciil Umar Geelay inuu u dusiyay Muuse in Awdal state ay ku dhawdahay in Ethiopia heshiis yaani la gasho iyada u mareeso dawladda dhexe ee federaalka Soomaaliya marka arintaas Muuse wuxuu u arkay fursad taasa keentay markaa inuu isku tuuro arinta waayo Muuse waxaan ogeyn Umaro isoo qaawan oo dagaalkii lagu soo jabiyay SSC oo raadina waxba weydiinin fursadaasi waxa siiyay Ismaaciil isagaana u yeeray madaxweyne Xasan si ninkan dharka loogu cisho halka waxa laga abuurey in marka Ethiopia loo sheego inaan shuruud la'aan gobolka Awdal qayb ka mid ah degmada lagu hayo la siin doono halka markay arrin marayso isbeddel siyaasadeed ayaa ku yimid dhaqdhaqaaqa Awdal state madaxweynuhu waa kuwii u hayaamay magaalada Muqdisho maadaama arintaas soo xirantay Muqdisho markay tageenna waad ogtahay dawladda federaalka iyo Djibouti xiriir baan ba ka dhaxeeya oo meelo badan horeyna uga hadalnay waxa marka la istusay reer Awdal meel ay joogan ba in la caburiyo dhinaca Ethiopia laga soo xiro dhinaca Djibouti laga xiro Hargeysa markoo dhibba ka jiray arinta markay halka marayso bulshada Soomaaliyeed meel walba joogta waxay taageereen dhaqdhaqaaqa Awdal state iyo bulshada yaani Awdal ee ka dhididay gardaradii qawreed ee gobolka lagu yimid bulshada Soomaaliyeed adban ugu yaani hambalyeynayna waan bogaadinayna sida ay u soo garab taageen walaalodooda Soomaaliyeed ee reer Awdal Umar oo arin markii halka joogto waxa haddana la abuurey oo muuqatay Ismaaciil wuxuu markala istusay fursad ah inuu 4.5 kii labada kun taariikhda markay ahayd lagu curiyay Djibouti oo asalkeeda loo curiyay Ismaaciil inuu helo xildhibaano asaga u gooni ah oo matala oo gobolka Awdal ah urintaasi ayuu dib adan u alifay sheekadii baa markaa dib loo soo abuuray waxaan ognahay dawladda Djibouti oo Ismaaciil hoggaamiyo sideed xildhibaan in loogu inay dawladda bulshada Soomaaliyeed ay siiyeen adduunyadana ma dhicin meel umad dhul ay leedahay dad kale loo hibeeyo taasa markaa waxay abuurtay Umarow ilaa abuuro wax la yiraahdo Salal iyo Awdal state in la isku laro oo dad Djibouti laga keenay caawe dadka reer Djibouti anaga kama hadlayno laakiin waxaan ka hadlaynaa dad la bacrimiyay oo Ismaaciil uu bacrimiyay oo la doonayo ummada Soomaaliyeed in lagu baabiyo oo la doonayo gobolka Awdal inuusan hore u kicin oo la doonayo qasaawo salal iyo dhibaato iyo dagaal la sokeeyay in gobolka laga abuuro ayuu Ismaaciil abuuray arintaasii
هجان كسرة أود ستيت بقال هذا مقدشة الله وشيء ويك جنف كقول في تلوية هجان كأود ستيت يمدح دودا الدول سياسة دي مسؤول كيهن لكن مركي عيتين ك يقول ك يدنت النقطه وما ده قد برسوا أسكاله ثلاثة أسكاله تاوي كديدين طبعا إنه حلوسوا هذه سد الشخصيات جبوتي يجبد اللقى كاني كوبي واحدنا وحيسكون ديان إني أبوران وحلي أصلف القل بيلو أو دي بيلها الصوماليد دي أول ولا بالله إهل بالله ويلي أبتجي بالله تذكر تكسنا متشين لكن سياسة لوجود دش أي يعني لبنت أي تهاي إن برشاد الرجال أوضاع لوجو بار بأي مشا لوجو أبوري هذا مركا هجان كسرة أرنا واحد جل برشاد أي سن أشيعين أو أي لسه جيا بالدولدة نحى إن يكرن قطع عرقتي أسيو حي هاي دولدة نحى هجان كسرة أشيعتي إن عياتين كا يا مستقبل كا يا هدف كا أمدد أوضاع أي تها إن كجودة جيبوتي أردت أسمع كه هذا وحلاله وذا جاي صحافته وحلاش جاي أمد الصوماليين دولت الفدرال كمركا جر أي هرت الله إني كجر بحضه إني ترادوس ديري تماك قبل قبل يدقم كميرة دولت جيبوتي ولا إنك حكومة يا أوضاع الله دي جيبوت كمان ما هن الصومالي وكم دياي أردت أسمع أرتو عمره وتهجن وأرين أن كان دحجلو فيصل أن كان دحجلو وما حي صوبته إن وما هي سببته كلي فيسا دولة فدرالك الصومالية إن لا يراه هذا واحد قبل كأوضل أرنتي سواح كجودا إن حنكو دلك جيبوتي أما جوريا إسماعيل عمر جيل الله قتلك جيبوتي الله قتليه عمره الوحل يلكن يقل برنوا والطفا برنوا على اللقاء سببه بدن باتشرا أو أين الحركة عندك الشيء جينين لكن ترى قومي سواح ويا واحد جلو مصالح إسكت دنايسي إسماعيل حل أبور بدن أو كعوي دولة فدرالك باتشرا اسماعيل وانين غلان غلكا يقور قبشده سياسيين تعردنكا اي قانا سيدا لولا نقمو وانين كفا ايديستا حساسيادا اي قبائلادا اي سلوغا اي سد برسيغا وانين كفا ايديستا وانين يقانا سيدا لو قوشو حصردها سيدا لو ابورانين يقانا بلكا دولادا فدراكا لفتايدا اسماعيل وحوكويا هاي لد وحوكويا هاي عقبات بوكويا بلكا دولادا فدراكا سوماليا وحاد نحتوغا سيردون غير جبوتيا oo sheegtay in xilibaani yihiin oo kuwa aanu ka hadalnay iyagoo sheegtay in xilibaani ay sirdoon jabuuti yihiin waxay ku magacaabeen inay xilibaani reer awdala laakiin weligood awdal ma arag marka masalix ba jirta arintani laakiin dawladda federaalka arintan waxay ku noqonaysaa godob ay ku noqonaysaa in gobol Soomaaliyeed oo 2 milyan oo qof ku nool yihiin la yiraahdo qadiyadiina wadan kala ka masuul ah dawladda federaalka waxay ku noqonaysaa barmadow oo meel u taala oo ay tahay xilibanada reer awdal ee muwaadiniinta reer awdal dhabta ah ee aqalka sare iyo aqalka hoose oo ku jira iyo golaha wasiirada in arintan sidii ugu dhaqso badan Umar way iska arkaan waayo wax ay xamar ku joogan wadannimada iyo gobolka iyo dadkooga laakiin haddii dadkooga liyaado wadan kala idin aan ayaa arintina ay tahay de xamar markaas waxa noqon waxa la mid noqonayaan shakhsiyaadka Djibouti u jooga xamar bay la mid noqonayaan marka arimo badan ba jira Umar oo saxaafadda ka sheegi kareenin oo isku danaysi labada dhinaca in xilibanada reer awdal ee matala gobolkani in iyagu warka ma hayaan in maxaan kula dawladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaamiyaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare ee maxaan kula da in ay soo xukumaan in ay arintaas jirto oo Djibouti loo raray qadiyadii awdal arintaas ma ka war hayaan xilibanada reer awdal een inta aan ogahay in badan oo kamid ay ka warhayaan Umarow way ka warhayaan waxana weeyaan waa hal xiraale haruyaala oo ay tahay inay maanta ku gabraartaan Umarow bulshada awdal 3-4 sano ka hor ayaa la dagay nidaamka SNM markuu awdal soo galiyay shakhsiyaad reer awdal ayaa hor kacay dhawr iyo soddon gu ayaa umada reer awdal hotel hamag laga dhigay hantidooda la qurtay dhaqaalahooda la boobay badahoogii la xaalufiyay maanta hadana waxa la rabaa 30 sano oo kale in loo keeno nidaam kale oo loo bixiyay salal iyo awdal state wax la yiraahdo oo aan jirin gobolkii awdal ayaa dhinaci barina laga gooyay oo waatan gabiley loo bixiyay oo maanta waa la socdo in ay deesh dhalanteedka argeysa ka socdo degmada gabiley leeyahay gobol bay noqonaysa gobol degmadaas la rabaa marka hadana in lagu dheereeriyo gobolkii awdal sida hore ay u dhacday 90-meeyadii degmada barbara in la yiraahdo waa gobol marka Umarow halis kala ayaa imika taagan halistan taagan tii hore way ka way waa saleelo sababtoo ah halistii hore waxa bacriminayay oo gardaadinayay gooni goosato jamhad ah laakiin halistan
دولدن أو أدوك عالم ككترسن أو قرن أو وحو البحيستة أو مالقلين هيلي كرتا أيا وضع مركا علوش الشقيستيال قدو بوسيئة أو رير جبوتيئة أيا هوشان غيبكا أو أين حرين أو الشيقني مركا إن قبلك أوضل لك لقويو وحا أقو حاليس بادن وحيتاي أفرتي الدقمو إن قبلك أوضل أها إن أوضل لغو صوري واللابد دقمو أيا الله وضع عمرو واللابد دقمو كميدانا لو صدقية جبوتي marka quruxdi gobolka awdal xeebtiisi macdantiisi ee ilbaxnimadiisi waxa weeyaan in dadka loo sadqaya la doonaya ogsoono calooshi shaqeystaha aw kiraalaha gado buursi ee jabuuti jooga iyo kan hargeysa fadhiya waa isku mid aragtidooda waa dufan iyo maxaan cuna iyo xageen taga iyo yaan baabasha marka umar halkaan halis weyn ka soo socoto hadda waxaan ognahay in qaar kamida dadka reer Jabuuti ee kasoo jeeda waxaan ku raadaa gobolka Awdal qaar kamida loo dirayo magaalada Muqdisho waxa dirayo dadka reer Jabuuti ee ku nool Jabuuti ma gobolka Awdal qadiyadiisa iyo siyaasadiisa miyey matali karaan ma matali karaan waxaan caab iyo ku tahay iyo wajigabax aqoonta iyo garashada dadka reer Awdal ayaa caab ku tahay sababtoo ah شخصيات كاسي وحيو بدينهن دت يعني جبحة أو إمكا لتريت كواحد ليه هذا قاطع أو ده كأرو رأينه قريه هو بفديان عمره واحد وقت هاي ذلك جبوتي جلالي دي سي وما دقت بورسي أي هرمود كاهيد وهذا حساسة هاي يعني جن حساسة أقوه ولا جبوتي دي سي هجان كي أقوه ترى بحسنا أقوه رأي جامع علي موسى جامع سيلعي حسين إيدل أو كم قاعد على حاجة جديدة حاجة كول حاجة خيرة لما رجاسي waxaan dadka Jabuuti dhisay maanta dadkaasi banaanka la dhigay taariikhdoodii wax qabadkoodii daarihii ay Jabuuti ka dhiseen iyo dhulalkii ay dhiseen iyo bangiyadii hatta waxa loo qoray in magacooda loo bixiyo heer waxa la gaaray Haaji Diida la yiraahdo Carab oo aha iyadoo laga la cararayo guulaha uu u soo hooyay dadka reer Jabuuti ee dhaladka ee Canfarna leh Ciisana leh Carabna leh Gedburshi ciid walba leh dadkaasi waxay gabeen in ay dawladda Jabuuti kula xisaabtamaan waa horgalada imika xamar ku socday dadkii reer Jabuuti ee Gedburshi ee la laayay ee qaroonada dabada laga geliyay ee la xasuuqay ayay xaq iyo xuquuqdoodii u soo dhicin waayeen dadkii reer Jabuuti ee halka deganaa ee la xaybta ahaa ee daraktarada lahaa ee wasiirada lahaa ee xilibanada lahaa oo banaanka la dhigay xuquuqdoodii waa maqan shaqaalihii ummadii halka deganaa xuquuqdoodii waa maqan hantidii ay lahaayeen oo la boobay xuquuqdoodii waa maqan marka dadka sida ah oo aan dadkoogi waxba u qaban karin Umarow inay maanta yiraahdaan awdal oo wadan kala ah ayaan taladiisi la wareegaynaa Umarow taasi waa ceeb wili waxay ceeb ku tahay gaashaanqaadka iyo dhalinyarada Gedburshi ee awdal ku nool iyo Jabuuti ayaa ceeb ku tahay waxa kaloo meesha ku jira Umarow in dadkan ay xamar ugu tagayaan ee xilibanada ah ee wasiirada ah ee gobolkan ka soo jeeda waxay u muuqataa in gobolkoogi iyo dadkoogi loo gacan dhaafay oo ay markaasii noqon doonana iyagu laftooda marti waxaana bari iman doonto Umarow iga qortan xilibanada Gedburshi ee awdale xamar jooga ee wadaniinta in lagu bedeli doono kuwa Jabuuti laga soo sameystay in lagu bedeli doono ayaa iman doonta sababtoo ah maanta ay taagan tahay maanta haday wax ka qaban waayaan oo dawladda federaalka u gardhigan waayaan oo dawladda federaalka tusi waayaan 2 million ee gobolka degan aamiyadooda ay leeyihiin aqoontooda iyo ilbaxnimadooda haday tusi waayaan waxay iman doonta iyagana in la bedeli doono oo kuwa Jabuuti la keen lagu bedeli doono. Si wanaagsan haddii adaba dadkii reer Awdal ee gudaha ku noolaa arintani iyagu see u arkaan maamulka waxaan ku raadhaa Awdal State xiriir ma la leeyihiin dadka ku nool gudaha ee mataqaana reer Awdal ee iyagu arintani adaa khusayso inay mataqaana ka hadlaan oo dareenkooda iyo aragtidooda ka dhiibtaan. Run ahaantii horta Umarow laba arrimood baa jira dadka reer Awdal wadada aad u wanaagsan runtii waa dad ilbaxa waa dad yacni soomaalida markaan runta sheeganoona faaninaynin waa dad ka gudbay xasarada iyo qabyaalada dad ka gudbay waa dad aaminsan qalinka inay wax ku heli karaan laakiin bey-ada ay ku nool yihiin ayaa ah meel qaldan marka meesha ay ku nool yihiin oo ah meel xoog iyo turuq iyo muruq iyo lasu sheegta ah ayaa waxay u ekeysiisay inay yihiin dad dulman ma dulmano laakiin waxay u ekeysiisay noocaasi dhaqdhaqaaqa Awdal State mar walba wuxuu raadinayaa waxa ugu yar ee dadkooga ay isaga rogi karaan reeryada qoyan dadka dagaal waa la geli karaa qof aan dagaalami karin Soomaaliyeed ma jiro Umarow laakiin dhaqdhaqaaqa Awdal State
iyo umada reer awdal inta badan waxay jecel yihiin in dhig islaam iska ilaaliyaan iyagana dhig lagu soo gardarrodo laakiin wax lagu raadiyo hanaanka ugu quruxda badan iyo sida ugu ilbaxsan ogona fudud laakiin mustaqbalka waxa imanaysa hadii sidaan ku socoto dhalinyarada inay gadoodaan oo ay gaaraan heer meel laga soo qabtay weed waliba waxaan aniga aaminsan oo ka digaya Djibouti kaarteeyada inay ka dhici doonaan dhibaatooyinka ugu badan inay Djibouti ka dhici doonto waayo xasarada halka laga soo maleeyo inay dib ugu noqonayso u muuqataa gunaanadka Umarow een dalgaqaa oo state een madama ay u soo bandhigeen arintaasi dadka gudaha jooga inna waa in lama caasta gooni goosatada inna waa in madax banaan oo ganacsato iyo aqoonyahan laho deegaanadkooda iyaga yacni uu hago dadka waxa loo baahan yahay dhalaar yahay in boqol Umarow qeylina waxa aan ka qeylinay inay dareemaan waayo dhalkoogii ayaa lagu hor cunaya arurtoodii iyo waayo adiga awooga baad dhalkaaga tagay adigana waa inaad inanka aad dhashay iyo inuu ku sii dhalay waa inaad dhalkiisa Umarow dhowrto marka dadka laftooda waxaan ugu baaqayaa walaa Djibouti walaa Hargeysa walaa Xamar yani mas'uuliyaddu ma saarno mas'uuliyaddu waxa saarantahay dadka dhulkan la soo gaarsiiyay oo dhalkan loo ilaaliyay in ayagana ilaaliyaan ayay saaranta mas'uuliyadda runtii sifican egaayo wuxuu ahaa moogtahay aweerka oo curtay buu kugu aqbalaa een waxaan ogeyn Hargeysiga ku aqbalaysay awdal wixii ma taqaan umadana lahayd oo haday macdan noqoto iyo haday khayraad ka noqoto resource-ki gobolkani intiisa badan dadka wala qaatay waxaan ognahay in niiska iyo ma taqaan een maxaan ku raa laga qaado gobolka awdal oo Djibouti la geeyo samarkaasina loo kala loo process gareeyo waxyaabo badan macdan laga baxo arimahaasi waa arimo ma taqaan een resource-ki gobolka la baxayo dadka reer awdal waxa leenahay een ku baraaruga een wandhihiina fura u soo jeesta resource-ki gobolka la baxayo een nin hor gala ah ama haduu Djibouti ku nool yahay iyo haduu ku nool yahay Hargeysa iyo haduu meel kale ku nool yahay ba shacabka reer awdal aanu matalin dadka reer awdal waxaan ugu baaqanahay inay ku baraarugaan indhahooga ay furaan ay hadlaan een haduu waxaan ogahay in ma taqaan shir laga qabanayo gobolka awdal oo arintaa laga hadlayo dhawaan waxaad maqli doontaa media ay ma taqaan ayaa ka daawan doontaan een laakiin waxaa loo baahan yahay inay dadku ka caan ba la raba shacabku inay ka caan ba raba oo calan ay leeyihiin war Hargeysa maanta rabta inay een maxaan ku raadaa inay been inagu maamusho tiraado qaran baynu nahay maanta waxa halkii heesaha loo daaray een maxaan ku raa ilaa qaranka iyo ninkii u horro ma taqaan ninkii doonaya xukunka dalka oo hankaagu hadhaa fariir hebel waxaas loo akhriyaa yani waa been aad oo umada loo akhriyaa marka Faisalow ee beenahaasi waan ognahay inay soo gabagabo ila soo afjarmeen hadda laakiin haddana ma waxaanu bilownaa in been kale oo shacabka reer Djibouti maxaan ku raadaa in ee maree awdal ee maamulka Djibouti uu rabo inuu hadda u bilaabo iyagoo soo sagoo soo maraya rakritaayir mana oo bataqaana guriyaha fadhiya oo la yiraado waxa mataashaan maxaan ku raadaa gobolka awdal siyaasadiisa mataashaan shacabka reer awdal waa is weydiyaan makaabay maanta hadda wax ka sugayaan shalay horgalay mataqaanayay iyo ku xidnaayay mataqaana daba fadhiyeen horgalihii waa soo afjarmaysa siyaasadiisi soo liya sanaag baa ka baxeen meesha waxa la rawaadanay awdal ma taqaan in maanta laga dhigo mashruuc kale oo la yiraahdo Djibouti ba iyo gardaadinaysa awdal oo ma taqaan gacanta ku haynaysa oo Soomaaliland ka wasaaraysa danta ay Djibouti ee maxaan ku raa hadii MOU gani hadii ma taqaan Ethiopia ay saa ku sii wado cidda wax waayaysa awdal awalba wax ma haysan dadka reer awdal awalba gaajay hayso ma taqaan dhibaatadaas haysatay oo dhibaato lagu dilay laakiin shacabka reer Djibouti iyo dawladda Djibouti ayay dawladda Ethiopia xalasi hadii Ethiopia ay ka wareegto Djibouti Djibouti sidee noqonaysa marka waxaan aaminsanahay danta Djibouti ee arintan difaacan badan iyo difaaca maxaan ku raa awdal dadka Djibouti ba ayaa danta ugu weyn qaba laakiin haday maamulka Djibouti uu arkaan in awdal een waxa ma taqaanaa ay dan ugu jirto waxa leenahay faraha ka qaada awdal faraha laga qaado Djibouti baan anagu rabnaa inaan difaacno oo ka difaacno inay baabado oo shacabka Djibouti iyo dalka Djibouti uu baabado laakiin maanta saa weegtahay hadii Ismaaciil Marayba uu leeyahay een arimaha awdal aniga go'aan oo aniga ma taqaan maqaarsaar sameynaya oo aniga ma taqaan ka wakiila oo dawladda federaalka uu arintaa ku raacsan tahay maanta ku raacday oo aan ognahay in dhaqaaqa maamul goboleedka awdal ee madaxdiisu ugu sareeyay markay gaaray magaalada Muqdisho in la yiri arintina waxay tahay Djibouti shacabka reer awdal waa inay ku baraarugaan een dhaqaaqa maamul goboleedka awdal ee madaxdiisu wax ka soo saaray waa saxaafadeed oo waa dad loo akhriyay oo akhriya fayanka maamul goboleedka awdal ee Dr. Cabdiraxmaan Dugsiye een haddana Faisal loo akhriyay hortaydu yaala waa kani weey waxaana ugu muhiimsan waxa weey inay dadka reer awdal ku baraarugaan inaanay xamar waxba u oolin
إن أنا جيبوتي وحباو أولين إن أنا هرجيسنا وحباو أولين لكن نلا توي بيتلا شوكتا مركا فيصل كسرو محاسو كبس هذا هذه وحاسو كنا نديا عمرو أريكو أنت دليلة أن باكو دراينو دليلة قال هم كل غن قبل دجانا دو جوبن كسيد لو هاي يلو يعدي سيلا وحلين هاي ضدك لو بهي ما تيني كدي ديا أنتان ودليلة هالكا كنو dalniyada gobolka oo isku duuban gaar ahaan gubanka dadka yaala waayo dhulka la doonayo in la gooyo oo la doonayo in magac kale loo baxsado oo la doonayo in xilibaano iyo dad kale oo wadan kale laga keenay ka taliyaan wadeegaanada suuyaan guud ahaan siyaasiyiinta dadka sheegta xilibaanada xamar fadhiya ee matala dadkan oo magac ugu joogo oo aan san hor u sheegay haday salmaanta ka diidi iyaga laftooda la bedeli doono oo inay ka diidiyaan dawladda federaalka baaqan u direyna waxay tahay إني أخن تاني رنتي أي سوف رجليسو وأيو أول حكاية الصنطة الصومالية جبوتي كما ترسلوا إنت على سمر كأنه كسوف ميريا أتبان دم عصوت عمر. أسيب رأكتن فيصلوا وساس يكتي وعي أول كما ترسلنا جبوتي هلا رجع هذا لي أول إن جبوتي كترسلين تاب بدن با إجلس صحيح أو يدي المحاب سياسة دا محام كل جبوتي وحوج شيء كسر جبوتي رنتا لو شيء جيا بدحين إسماعيل عمر جيلي إن هديو فراك لبي حوايو او دمتي سجران ويا دمت جبوتي وحويي ان قبل كأوضل للدفاعه ان شعب كريا أوضل لو ما ذهب بنانية ريمهوجا او اي دفاعان جبوتي تريتان كده سيا وشي جفتو لكن هذه أوضل لا لا ربو ان جبوتي لغوا قالوا ده ما يسو علنا هاي أوضل شعب بيلاد هاي دليار بيلاد هاي وحيلاد هاي محاكرة ده وحيلاد هاي وحيلاد هاي امض بيلاد هاي سياسي بيلاد هاي اغويها بيلاد هاي way arkayaan laakiin cid dambe oo looga haybsanayo ama loo doofarisanayo ana dantayda kugu gaaraya ee ma taqaana maxaan ku raadahay ee adigu iga aamus ma socon doonto waxa la yiraahdo Alfka Axmed Al-Maqruu ku dhiga Hargeysaynu ka aamusday oo odayaashayni iyo siyaasiyiintii ka aamusday oo la yiri Soomaaliya ku suganaaye wax dhibaato ma jiray oo kaadiya halkay nila gaadhay wana ognahay maanta in ay gobolkii awdal resource-kiisii la waayay marka Djibouti-na maanta in lagu sadgayo awdal la yiraahdo ee maxaan ku raadahay waxa awdal waxa reer awdal rabaan anaga garanana in Ismaaciil anaga garan waxa reer awdal rabaan laga yeeli maayo dalyarta waxaan leeyahay meel joogtaanba indhihiina fura siyaasiyiin maqal ma jirto siyaasiga Djibouti ku noolaa oo idinka arkaya isaga maanta raba inuu la dhiil garayo Ismaaciil maxaan ku raaxay Sheekh Maxamuud oo hor fariisay ilaahdo awdal ana matala noo balanay ninka reer awdala ee ama Sheekh ninka reer Djibouti ee Djibouti ku nool ama wasiirka aha ama xildhibaanka aha ama siyaasiinta Djibouti ka baxka ka aha ee Djibouti wax ka keenay way Djibouti mu wax ka keenay way markaas uu rabaa inuu yiraado ummad baan matalaa xamar mu wax ka keenaya no waxaan leenahay dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State baa loo daba fariisanaya ama golada ama diida dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State baa loo daba fadhiya danaha iyo mas'uuliyadda ka saaran tahay shacabka reer Awdal meel ay ku nool yihiin intaas ugu soo gabagabeeyayna inta ku kulmi doono barnaamijka oo kala wareega Cabdi Ismaaciil Maxamed ah iyo Faisal Cabdullaahi Abrone oo jooga studio London iyo aniga oo jooga studio Galbeed TV ee magaalada Edmonton waxaan leenahay guuliyo gabadhiyo